urrada siyaasadda Soomaaliland qaarkood ayaa samaystay midow, sida warkan ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Ibraahim. Mabaadidan labaday urur ku midownay oo uu dhinaca kalena guddoomiye ka ahaa walaalkay Ibraahim Qoobey, waxaan ku midownay, mabaadidan ku midownay waxa weeyaan, anigu markii hore waxaan wadeytaa in abtirsiinta iyo siyaasadda la kala sooco. Cid hantii tuhmayso aan ururkan ku wadno, Barwaas Cabdicaalna waa ila mid. Waxaa laga yaabaa shacabiga Soomaaliland inay xiiseeyaan dadka wasiirada soo noqdee, magaca soo helay, meelaha soo maray. Anagu toaanu iskay u shaqaysanay aasaasayaasha oo dhan dad wada maaragtay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir Barsafoor Cabdicaali iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka UBAD Ibraahim Aadan oo Qoobey ayaa sheegay inay si rasmi iskugu biireen labadaasi urur, waxaana sheegay inay ku midoobeen magaca ururka Daljir. Barsafoor Cabdicaali, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Daljir, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay isugu biireen. Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka shaacino ama shirkan jiraayeed wuxuu daaran yahay inaanu halkan ka shaacino inay midoobayaan oo ay isu tegayaan oo ay urur kaliya isku noqonayaan. Labadii urur maxaan ku dhahdaa, midna la odhan jiray UBAD oo markii hore shaqaalaha ku soo galay, magaranaysaa siyaasadda ururka shaqaalaha ku soo galay, markii dambena UBAD la baxay, iyo ururkii Daljir ee aan anigu guddoomiyaha ku meel gaadhkaa ka ahaa. Labadaa urur ayaa maanta aanu shaacinaynaa inay midoobeen. Waxaana farxadno ah ama idinka laftiina war xiisala idin ah inay yihiin labadii urur ee ugu horreeyey ee midooba, waayo kalsoonida siyaasadda waa la dilay. Waxay gaadhsiiyeen maxaan ku dhahdaa siyaasiyiintii naga horreeyey iyo kuwa iminka joogaaba in lays aamini waayey gaadhsiiyeen. Maanta waxaan ku yidhi, waxaan isku daynay inaan isu keeno intaasoo urur, inaan isu keenaan isku daynay. Waxaan ku yidhi dadka gebigoodaba kalsoonidii way ka dhimatay. Dadka qaar baa ka sheekeeya lacag baa la cunay iyo maxaan ku dhahaa musuqmaasuq baa waddanka ka dhacay iyo waa dhaawaca laydiin geystay ee dadnimadiina iyo maxaan ku dhahdaa isku kalsoonida isku kalsoonaydeen iyo maxaan ku dhahdaa yuhuuntiina la dilay ayaa ka weyn oo haddii la isiraahdo lacag u beddela wax alla wax jaraya ma jiro. Yaa walaalnimadiinnii, isjacaylkiinnii, isku kalsoonidiinnii, isku tiirsanaantiinnii, is-aaminidiinnii baa la dilay, bal lacag u beddel. Aniga ciil iguma hayo lacag la qaatay. Waxaa igaga daran waxaas oon lacag lagu helay. Waa priceless baa la dhahaa waxaasoo kale, priceless. Waxa weeyaan mabaadidan ku midownay baan u gudbayaa. Mabaadidan labaday urur ku midownay oo uu dhinaca kalena guddoomiye ka ahaa walaalkay Ibraahim Qoobey, waxaan ku midownay, mabaadidan ku midownay waxa weeyaan, anigu markii hore waxaan wadeytaa in abtirsiinta iyo siyaasadda la kala sooco. Iyaguna waxaan arkay Ibraahim Qoobey iyo gruubkiisana waxaan arkay iyagoo ka sheekeynaya shaqaale iyo dhalinyaro oo aan hayba ka sheekeynayn iyo abtirsiima ka sheekeynayn. Dabadeedna waxaan idhi, dee nimankan ka sheekeynaya shaqaale iyo dhalinyaro walaahi isku mabdabaati. Deedna waxaabay noqotay dee la iscunsiiyo markaa, waayo ninka yidhi ama gruubka yidhi waxaan ku shaqeynaynaa inaanu kala socno abtirsiinta iyo siyaasadda. Dee sida ku shaqeynayaan waxa weeyaan in dadka shaqaale loo qaybiyo, in dhalinyaro maxaan ku dhahaa lala shaqeeyo, in dadka wixii isku degaan ee isku danihiba maxaan ku dhahaa ay israacaan. Marka labadeedii mabda' saasay isku qaateen, saasaanu ku midownay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo midowgii barakooba cashuurta ahayd ama fiiga ahayd. Anigu cashuur ma idhahaa, fii baan idhahdaa, sida cashuur noqonaysa ma garanayo. Aduu lacagta layska rabo, sharci ahaan layska rabo. Waanu diyaarinay, labada urur baa diyaariyay, aasaasiyaashoodana bixinaya. Waxaanu ku midownay magaca Daljir baan ku midoobeynaa insha allahu tacaala. Laakiin halkan imika waxaa nagu talagalay uun inaanu maanta ka sheegno in maxaan ku dhahdaa aanu midownay uun. Geesta kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka UBAD Ibraahim Aadan Qoobey. Ohankiisa iyo himiladiisa ka dhex xaqiijin karayo, waayo Professor Cabdicaali ee xisbiyada bilowgii 2002-2002 wuxuu ahaa raggii goleyaasha deegaankii u horreeyay xisbiyada soo baxeen, ka soo baxay buu ahaa. Haddii xisbinimo jirto, meelo badan buu dee xisbiyada uga tartami kari lahaa.
ومي سورتكلين لباتن سنوات ندي قف حسب ديسي أنا توقف كيس نو دبي سان ديسي مرك حسبيه سوح النقدين كوا إن القف وش قيس مو يعني أنا هاي نحساب قرن وانين دنا يرى وقت يسبحيه عمري يسدو كتقية شدا وجد الرضو لنا هري وده هذا الكوشيجة بروفيسور كوب بلعبين أنا وريح ده نكسر دعني أنا واحد لما يسيم ببعديده بعديده أنا قوي هيد أروك الشغالة ممكن لو نشري فيش قلنا له واحد هيد إن تدك سمال الله يشان حقوق سكمة السوق السيء حركة تلك السيء أنا إن يشان أصلا هذا فرصة ده إن مكان الشغالة قادنا واحد هيد وطن وحلقة لسا شقدا يا شقالها هذه شقالي سوشال هلان حقوق ذا ولي هي وقفك الله شقيا وكلي هي أما الله شقيا وقفك شق وشقينا وكلي هي أري ما سنو كدولينا عن كدولينا مركا تدكو إلي هذه هلان فرصة أيو سميهين إن قبيارة ديرانش إن تدكو سكتش علانا يا أيانو أيانو كدولينا بروفيسور عبد علينا باش قبيلة دو نعبيه قبيلة دون السيدة دبا حتى دو في رسطان يعني حتى ما انت ودك انا وح خطر تقوي هو قبيلة دو سياسة دو اللقيه الشياء واللقوة ده هدلا لكن دي مركي باش قشال قبيل اير هيرو وحتى ودتا سوق قاري سمارتينات ورور كي يعب شو دي كينيس دولة دي مدانة دي رير مرسو قبيل قولي دولة مرسو عبد الرحمن إبراهيم تلفزيون كسومالي كيبل هرقيسة.